بسم الله، سلام الله عليكم مدن ايال اي مروعين. وحانو هاتن ايدين سو قدبيننا 10 صدنات بوغ براكتيس ان بروغرس كسور دوادة ايدام الله 10 كان عيوان كي سمانتا وحاوية اما هاتن فوتبول اور بولو. فوتبول اور بولو ayaanu qaadanaynaa haddii ilaahayga awoodala uu ka raali noqdo. Waa aadan ingiriis qofka sharaxaadiisa buuggan idin soo gaarsiinaya codka aad maqlaysaan iska leh. The whale is a small river that cuts across the park near my home. I like sitting by the whale on fine afternoons. It was warm last Sunday, so I went and sat on the river bank as usual. Some children were playing games on the bank, and there were some people rowing on the river. Suddenly, one of the children kicked a pole very hard, and it went to where is a passing boat. Some people on the bank called out to the man in the boat, but he did not hear them. The ball struck him so hard that he nearly fell into the water. I turned to look at the children, but there weren't any inside. They had all run away. The man laughed when he realized what had happened. He called out to the children and threw the ball back to the bank. Football or polo. Kubadda cagta ayaa waxaa la yiraahdaa football, polona waxaa la yiraahdaa kubadda biyaha lagu dheelo. Biyaha intay dhex galaan dadku, kubad khaas oo loogu talagalay baa jira. Group group loo dheelo. 10 kan football or polo waxa uu ka sheekeynayaa article ayuu ka sheekeynayaa ingiriisiga grammarkiisi naxwaha loo yaqaano article, definite article iyo indefinite article, qodobka qayaxan iyo midka aan qayaxnayn ayuu aad uga hadlayaa. Football kubad cageed weeye, or polo war wuxuuma kubad cagbaa mise waa polo oo kubadda biyaha lagu dheelo. The whale wubi ayaa loogu yeera, waa adoo yiri oo kale jubba, wubiga jubba oo kale adoo yiri ama wubiga shabeelle, saasay ka dhigan tahay. The whale wubiga whale loo yaqaano is waxa weeyaan a small river, waa wubi yar baa la yiri, waa wubi yar. The whale wabiga loo yaqaano whale is waxa weeyaan a small river, waa wabi yar. That cuts kaasoo that kaasoo cuts jara weeye across macnihi kaasoo macnihi gooya ayay ka dhiganta kaasoo mara kaasoo jara the park barxadda near ee u dhow my home gurigeygii. Macnihi wabigan waa wabi mara ayuu leeyahay qofka kan qoraaga ah, barxadda ama bannaanka gurigeygii ayuu maraa webiga. I like, anigu waan jeclahay buu yidhi, sitting, inaan iska fadhiyo, by the whale, webiga inaan macnihii iska fadhiyo, on fine afternoons, galbaha wanaagsan. Macnihii galbaha wanaagsan inaan webiga iska ag joogo ama aan iska fadhiyo waan jeclahay buu yiri. I like, anigu waan jeclahay, sitting, fadhinta, by the whale, fadhinta aan fadhiyo macnihii wabiga waa aan jeclahay, on fine afternoons, galbaha wanaagsan oo jawigu deggan yahay. It was, waxay ahayd warm, mid diiran bay ahayd.
waa ay diiranayd last Sunday, axaddii la soo dhaafay. Jawiga macnihii jawi kuxoogaho diiran buu ahaa wey. Soo sidaa darteed, ay anigu weynti waxaan aaday, ay weynti waan aaday buu waan baxay buu yidhi. Ansat on waxaana fariistay the river bank, macnihii qarka webiga ayaan fariistay. Banka mararka qaarna waxaa la yidhaahdaa meelaha lacagta la dhigto, bankigana waa la haatanna qarka waa lagu macneeyaa webiga qarkiisoo kale, webiga qarkiisa ama garoofka ama warta qarkeeda, ceelka qarkiisii, badda qarkeeda, kulli waa la dhihi karaa. Waxba kuma jabna. I went waxaan waan baxay buu yidhi. And sat on waxaana fariistay the river bank, qarka webiga ayaan fariistay. As usual, sida caadada ay tahayba. Yacni webiga qarkiisa la fariistaa wey, sida caadada ay tahay ama sida caamka ah. Some children, xoogaa caruura ayaa war playing, waxay ciyaarayeen games. Macnihii xoogaa caruura ayaa ku dheeldheelayay on the bank, webiga qarkiisa. And there were, waxaana joogay some, there were, waxaa jiray some people, xoogaa dada ayaa joogay oo rowing safnaa. Macnihii xoogaa dada ayaa safnaa. Rowing waxaa la yidhaahdaa safka ayaa loogu yeeraa marka meel si wareegsan loogu safto iyo wixii la mid ah. And some people, xoogaa dada ayaa, and there are, waxaa joogay some people, xoogaa dada, kuwaasoo rowing safnaa on the river. Macnihii kuwaasoo webiga saa ugu soo safnaa. Xoogaa dadana webiga way ku soo safnaayeen, caruurna way ciyaaraysay oo meelaha webiga macnihii qarkiisay ku dheeldheelaysay webiga agtiisa. The whale, webiga loo yaqaano whale, is waxaa weeye a small river, waa webi yar, that kaasoo cuts across, kaasoo jara ama mara the park, barxadda near ee u dhow my home, gurigaygii. I like, anigu waan jeclahay sitting, inaan iska fadhiyo by the whale, webigaasi inaan iska fadhiyo waa aan jeclahay. On fine afternoons, galbaha wanaagsan, webiga whale loogu yeero inaan iska joogjoogo ama aan iska fadhiyo waan jeclahay buu yidhi. It was, waxay ahayd warm, mid diiran bay ahayd last Sunday, axaddii la soo dhaafay waa ay diiranayd. Diirnaanshaha dadka qaar baa xoogaha daah uga jira. Macnihii warm waxaa weeye diiran oo macnihii yaro kulul, jawiga macnihii aan qabow ahayn. So sidaa darteed, I went, waxaan waan baxay buu yidhi. And sat on, waxaana fariistay, waan aaday buu yidhi webigaasi. And sat on, waana dul fariistay the river bank, webiga qarkiisaan fariistay. As usual, sida caadad ay tahay, waayo dadka markay webiga yimaadaan ay rabaan inay fariistaan webiga, qarka webiga fariistaan wey, sida caadada ay tahay wey. Some children, xoogaa caruura ayaa war playing, waxay ku dheeldheelayeen games. Macnihii xoogaa caruura ayaa ku ciyaarayay geymam ama ciyaaro on the bank, webiga qarkiisa. And there were some people, xoogaa dadana rowing, waxay safnaayeen on the river, webiga dushiisay safnaayeen. Suddenly, durbadiiba ama isla markiiba, one of, mid ka mid ah the children, caruurta mid ka mid a ayaa durbadiiba ama isla markiiba ama si degdeg ah kicked u garaacay, kicked u laaday wey ebol kubad. Suddenly, isla markiiba ama durbadiiba, one of, mid ka mid ah the children, caruurtii mid ka mid a ayaa kicked, waxaa u laaday ebol kubad, very hard, si adag ayuu kubad u laaday. An it, kubadda iyada ah markii uu si adag u laaday, wenti waxay aaday tuwaadis tooska, waxay kubaddii oo si adag loo laaday, wiilka macnihii canuga uu u laaday, waxay si toosa macnihii abaartay. It wenti waxay aaday kubaddaasi tuwaadis si toos ah, waxay u aaday a passing boat, doon gudbaysay markaasi. Webiga dooman baa socda marka. Marka mid ka mid ah caruurtii ayaa kubad laaday,
si adag buuna u laaday kubaddii, isla markiina kubaddii waxay si toosa ay u abaartay doon gudbaysay bay u aaday kubaddii, oo way ku dhacday weeye markaa. Suddenly, isla markiiba, one of mid ka mid ah the children, caruurtii mid ka mid ayaa kicked waxa uu laaday a ball, kubad ayuu shuuday ama uu laaday very hard, si adag ayuu kubadii u laaday, and it kubadaana waxay aaday towards, si toosa waxay u aaday ama waxay si ku aada ay u aaday a passing post, doon sii gudbaysay. Some people dad qaar ah on ee iyagu joogay the bank, macnihii dadkii qaar ee joogay on the bank qarka webiga macnihii taagnaa ama joogay, called out ayaa u dhawaaqay ama u baaqay. Call out waxa weeye u baaqid ama u dhawaaqid ama u yeerid weeye. Some people qaar dad ah on ee iyagu joogay the bank qarka webiga ayaa called out waxay u baaqeen to the man, ninka ayay u dhawaaqeen ninkaasoo in the boat ee doonta saarnaa. Macnihii xoogoo dad oo iyagu markaasi joogay qarka, markii wiil cunuga kubadda uu si adag u laado doonta ay ku dhacday ama kubadda ay doonta ay aaday, ayaa dad qaaroo iyagu joogay webiga qarkiisi waxay u dhawaaqeen ama ay u yeereen ninkii doonta saarnaa. But laakiinse he ninkaasi isaga ah did not hear, ma uusan maqlin them, dadka qarka webiga saarnaa ee u baaqay ma uusan maqlin. The ball kubadda ama banoonigu struck waa uu ku dhacay him, macnihii kubadda waa waxay banoonigu wuxuu ku dhacay ama kubaddu waxay ku dhacday him, ninkaasi waa ay ku dhacday. So hard, si adag ayay ugu dhacday. Af soomaaliga haddaan dhahno kubadda waxa weeye magacaasi dhadig bay yeelanaysaa, haddaan dhahna banoonina lab buu yeelanaya. Marka haddaan dhaho banoonigu wuxuu ku dhacay, markaasi waxaan u qaadanaynaa lab ahaan. Haddii aan dhaho kubaddu waxay ku dhacdana dhadig ahaan, labaduna waa isku mid. Af-soomaaliga hodantinimadiisa halkaas ay gaarsiisantay. The ball macnaha af-soomaaligu wuxuu ku tusayaa shayga aan ma noolaha ah, noolaha iskabada ayaa labkii dhadiga xataa uu ku kala tusayaa, waa ninkii dhadhamin kara af-soomaaliga, dhadhami ninkii ku samayn kara dhadhami. The ball kubaddu struck waa ay ku dhacday him ninka. The ball banoonigu struck wuu ku dhacay him ninka. Fiir. So hard, si adag ayuu ugu dhacay. Kubaddu waxay ugu dhacday isagaasi ninkaasi doonta saarnaa. So hard, si adag ayay ugu dhacday. Oo weliba that he waxay ugu dhacday that he in uu isagu nearly macnihii uu u dhowaado fell into inuu ku dhaco gudaha the water biyaha, macnihii biyaha inuu ku dhaco ayuu u dhowaaday. Kubaddiiyaa ku dhacday, si adagay ugu dhacday, wuxuuna ku sigtay weeye marka inuu biyaha ku dhaco. Ay anigu taanet waan milicsaday to look inaan at fiiriyo the children, ayuu leeyay ninka qoraaga. Aniga waxaan milicsaday ama aan jaleecay ama aan dhugtay ama aan u jeestay to look inaan fiirsho ama aan uugo ama aan dhugto the children caruurta. But laakiinse there halka aan eegay ee caruurta aan ka eegay waranti maba ahaynba, maba joogin bay ka dhigan tahay. Any waxna insight oo ishu ay qabato, ishu waxba ma aysan qabanayn markaa, macnihii dad ma joogin waxba u arki waayo caruura. They caruurtu had all dhammaantoodu run away, dhammaan way carareen marka. They caruurtii macnihii wuxuu yidhi I turned waxaan u milicsaday to look at inaan
fiirsho the children caruurta. But laakiinse there weren't any inside. Isha waxba ma qaban karin, macnaha waxba ma qabanaynin isha. Oo wax joogay malahan weeye. Day caruurtu had all dhammaantoodu run away. Dhammaantoodu way carareen. The man Nikki, waa Nikki doontaan u malaynaya ay, laughed waa u qoslay buu yiri. When Gorty he realized, markuu ogaaday what had happened, wixii dhacay, markuu garwaaqsaday, waa uu macnihii qoslay. He called out, waxa uu u dhawaaqay ama uu u yeeray to the children, caruurta. Caruurtiiba u yeeray Nikki markii. Nikki doonta. Ilaan waxaan wuxuu ogaaday inaan kascad loogu dhufan, laakiin ilmo ay soo laadeen. Brownigan isagaa doontiisi macnihii saaran yahay uu ku dhacay u haya. Marka, he called out wuxuu u yeeray to the children, caruurtiiba u yeeray and throw, waxaana u tuuray the ball, kubaddii back, dib ayuu ugu tuuray to the bank, qarka. Macnihii kubaddii ayuu qarka dib ugu tuuray. Marka, waa ku noqonaynaa mar kale si aan isu raacino sharaxaadda. Football or bolo, kubad cageed mise kubad biyo. The whale, wabiga lagu magacaabo whale, is waxa weeyaan a small river, waa wabi yar, that cuts across, kaasoo gudba ama jara, kaasoo ka hor gudba the back, barxadda, near my home, ee gurigeyga ka agdhow. I like, anigu waan jeclahay sitting, inaan iska fadhiyo by the whale, wabiga whale loogu yeero, on fine afternoons, galbaha wanaagsan. It was warm, waxay ahayd mid diiran, last Sunday axaddii la soo dhaafay. So saa awgeed, I went, anigu waan aaday wabiga, and sat on, waxaana fariistay the river bank, wabiga qarkii, as usual, sida caadaduba tahay. Some children, in yaroo caruura ayaa, were playing waxay ciyaarayeen games, ciyaar ku ciyaarayay on the bank, wabiga qarkii. And there were, waxaana joogay some people xoogoo dad ah kuwaasoo rowing safnaa on the river wabiga. Suddenly durbadiiba one of mid ka mid ah the children caruurtii mid ka mid ah ayaa kicked a ball kubad laaday very hard si adag u laaday. And it kubaddii went towards waxay si toosa u aaday a passing boat doon gudbaysay. Some people qaar dadka ah on the bank ee wabiga qarkii joogay baa called out waxay u yeereen ama ay u baaqeen to the man in the boat ninkii doonta saarna. But laakiinse he isagu did not hear them, ma uusan maqlin dadkaasi u dhawaaqay. The ball kubaddu struck him waa ay ku dhacday ninku so hard si adag bay ugu dhacday that he nearly taasoo xitaa uu ku sigtay fell into the water inuu biyuhu ku dhaco. I turned, waan milicsaday to look at, inaan eego, the children, caruurta inaan eegaan u milicsaday, but like his, there weren't any inside, ishu waxba maysan qabanayn, waxba ma joogin way. They had caruurtu all dhammaantood run away, way carareen. The man Nikki laughed waa u qoslay. When Gorty, he realized u garwaaqsaday ama u ogaaday what had happened, wixii dhacay. He called out, wuxuu isagu u yeeray to the children caruurtiibu u yeeray and threw the ball back kubaddiina dib ayuu ugu tuuray to the bank qarka. Haatan waxaan rabnaa inaan ogaano articleka. Whale waxaa la yidhi article the baa la siiyey. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxay tahay sidee hadda kahor waxaanu soo aragnay in articleka loo yaqaano definite iyo indefinite labaduba waa a an iyo the aan la hor dhigi karin proper nouns magacyada khaaska ah. Sidee ku dhacaysaa in articleka maanta la hor dhigo magac khaasa? Haddaba buugga ayaana bari doona, laakiin qaabkaasina annagu waxbaan ka sharixi doonaa.
gudahan isla tagaynaa marka ugu horreysa. The whale, webiga loo yaqaan whale, articlekaasi de waa indefinite article, definite article way. The whale is a small river that cuts across the park near my home. I like sitting by the whale on fine afternoons. It was warm last Sunday, so I went and sat on the river. The article key definite ka bank as usual. Some children were playing games on the bank. The waxbay qayaxaysaa banka hadaad tiraadid ee banka waa qar, laakiin the bank hadaad tiraadid qarka ayay ka dhigaysaa, waa wax macruufay ka dhigaysaa. And there were some people rowing on the river, webiga the definite. Suddenly one of the children, caruurta ayay ka dhigaysaa, the kicked a ball, a waa article, a ball waa kubad, very hard, and it went towards a passing boat. A waa indefinite article, articleka aan qayaxnayn wey. Some people on the bank called out to the man in the boat, but he did not hear them. The ball, the article wey. The ball struck him so hard that he nearly fell into the water. I turned to look at the children, the article way definite, but there weren't any inside. They had all run away. Away there, see article man ee ka horreysa isla socota. The man, the article definite way, laughed when he realized what had happened. He called out to the children, the article definite way, and threw the ball back to the bank. Threw the article way. Comprehension, fahan and prices, iyo gaaban. Comprehension and prices, fahan gaaban ka soo qabso. Answer ka jawaab this question is su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 70 words. 70 eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab. Answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 eray. Ko. Did the writer, miyuu ninka qoruhu, sit by uu fariistay the river webiga last Sunday, axaddii la soo dhaafay, or not, mise maya? Webiga biyihiisu dul fariista loolama jeedo, webigu ag fariista wey. Did the writer miyuu qoruhu sit by uu iska ag fariistay ama uu fariistay the river webiga last Sunday, axaddii la soo dhaafay, or not, mise maya? Jawaabta waxaanu oranaynaa the writer qoruhu sat waa uu fariistay by the river webiga last Sunday, axaddii la soo dhaafay. The writer sat by the river last Sunday. Labo. Waarma waxaa joogay some children, xoogaa caruura miyaa balayin ku ciyaarayay marka? Waar some children, xoogaa caruura miyaa balayin games ciyaaro ku ciyaarayay nearby, meel u dhow, or not, mise maya? Waxaan leenahay there were some children, xoogaa caruura ayaa leedahay. Some children xoogaa caruura ayaa were playing, waxay ciyaarayeen games, game ama ciyaaro nearby, acti ama meel u dhow. Some children were playing games nearby. Saddex. Who, kuma, ayaa kicked a ball, yaa kubad u laaday, had, si adag.
Weer xagee ayay dhidhid kubaddaasi gow ee aaday? Waxaa la doonayaa in aan la isugu xiro. Who kicked a ball hard? Yaa kubad u laaday si adag? Where did it go? Xagee aaday? Waxaanu oranaynaa jawaabta. One of the children, mid ka mid a caruurta ayaa, kicked a ball so hard, kubadda u laaday si adag, and went into, waxayna aaday, went to Wadis, waxay aaday a passing boat, doon gudbaysay. One of the children kicked a ball so hard, and it went towards a passing boat. Afar. Did the man miyuu ninku in the sea, in the boat, ninkii doonta ku jiray ama ninkii doonta saarnaa si ma arkay the ball kubadda? Did he isagu hear ma maqlay weeye people shouting, dadkii qaylinayay ama dadkii qayliyay ma maqlay isagu? Neither iyo nor ayaa la doonayaa in la isugu xiro. Did the man in the boat see the ball? Ninkii doonta saarnaa ma arkay kubadda? Did he hear people shouting? Isagu ma maqlay dadkii qaylinayay? Waxaan leenahay neither ayaa la doonayaa. The man in the boat, ninkii doonta saarnaa, neither so, ma uusan arkin. Nor iskaba daaye, heard people shouting, inuu maqlo dadkii, inuu maqlay dadkii qaylinayay. Waxaan leenahay the man in the boat neither saw the ball nor hearing, waa dhihi kartaa hadaad doontid heardna waa dhihi kartaa, nor heard people shouting. Shan. Did the ball, miyay kubaddu hit ay ku dhacday the man ninka, or not, mise kuma dhicin? What did the children, maxay caruurtu do ay sameeyeen marka? An ayaa la doonayaa. Did the ball hit the man? Kubadda miyay ku dhacday ninka ama ninkii? Or not, mise kuma dhicin? What did the children do? Caruurti maxay sameeyeen? The ball, waxaan leenahay kubaddu struck the man, waa ay ku dhacday waa dhihi kartaa. Hit haddaad doontid waa qaadan kartaa. The ball, kubaddu hit the man, ninka waa ay ku dhacday. And the children, caruurtiina, had run away. All, dhammaantood way carareen. Ama waxaad dhihi kartaa the ball hit the man and the children and all the children ran away. Lix. Was the man, miyuu ninku angry uu caraysnaa? Or not, mise maya? Weer xagee ayaa did he isagu throw the ball, kubadda uu ku laaday? However, an ayaa la rabaa in la isugu xiro. Was the man angry or not? Ninkii ma caraysnaa mise ma uusan caraysnayn? Ma carooday ninku? Where did he throw the ball? Kubadda xagee buu ku laaday? Uu ku tuuray. Laadid maahan, waa tuurid hadda. Waxaan leenahay marka, however, the man was angry, si kastoo ninkii uu u xanaaqsanaaba, or inkastoo ninkii uu xanaaqsanaa, labadaba u macnay af-Soomaaliga. And he isagu threw the ball, kubaddii waa uu laaday. On wuxuu ku laaday the bank, macnihii wuxuu ku tuuray qarkii buu ku tuuray. The man however was angry, waa dhihi kartaa. However, the man was angry,
The man, however, was angry, and he threw the ball onto the bank. Composition waxa weeye curis weeye. Curinta waxyaabaha la curiyo ama la alifa ayaa la yidhaahdaa. Composition, curin. Rewrite, dib u qor. These sentences, jumladahan dib u qor, using adigoo isticmaalaya. The correct verbs, ficilada saxda ah, and joining words, iyo erayada waxa la isugu xiro adoo isticmaalaya. Waxa weeye, dib u qor. Dib u qor marka lagu leeyahay buugaaga soo qaado oo copy buugga ama exercise buugga ku qor weeye si aad sax iyo qalad aad wax u samayso. Rewrite dib u qor baa lagu yiri these sentences jumladahan using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda and joining words iyo erayada wax la isugu xiro. The wind dabayshu. Through way tuurtay miyaan leenahay mise blow mise way afuuftay. Blue aan leenahay blow ay ka timaaday. The wind dabayshu blue waa ay macnihii qaaday ama tuur macnihii afuuftay. His hat koofiyadiisa into waxayna ku riday the river wabiga. He isagu boot maan leenahay oo dhigida ah ama tuug uu qaatay weeye. Out his hand. Macnihii he put out his hand. Gacantiisii ayuu banaanka keenay miyaa mise took out his hand. Put out armay qurxoon tahay. He put out wuxuu banaanka u soo dhigay his hand gacantiisa. An man leenahay mise but. An tried an leenahay. Miya? Mise but laakiin tried to reach. Try an ayaan qaadanayna. An tried wuxuuna isku dayay to reach miyaan leenahay mise to catch inuu qabto. To catch it an leenahay marka inuu qabto. So sidaa darteed maan leenahay mise but laakiin but aan leenahay but laakiinse he could not isagu haye ma uusan awoodi karin. So maan leenahay mise but so sidaa darteed he jumped maan leenahay wuu booday mise fell wuxuu ku dhacay into the river wabiga. So sidaa darteed he isagu fell wuxuu ku dhacay into the river wabiga. Maya. So sidaa daraateed he jumped into the river maan leenahay mise he isagu fell into the river wabigu ku dhacay. Haddaan idhaahno he isagu jumped waxa uu booday into the river wabiga. An but an got it wuunu helay. Fell aan leenahay marka. Fell wuxuu ku dhacay. Maya. Fell fall. Fell wuxuu ku dhacay into the river wabiga and got it waana u helay wuxuu u ordahay. Marka haddaan dib isugu celina haddaan dib ugu noqonayna waxa weeye the wind dabayshu blue waxay tuurtay oo ay qaaday his hat koofiyadiisa into the river wabiga ayay koofiyadiisa ku riday. Nin koofiyadiisa wabiga dabayli ay ku riday. He ninkaas isaga ah put out wuxuu taagtay his hand gacantiisa. Gacantiisuu taagtay and tried wuxuuna isku dayay to catch it inuu soo qabto koofiyadaasi. But laakiinse he could not awood uma lahayn aan leenahay. So sidaa darteed maadaama uusan awoodin he isagu fell into
maadaama uusan aboodin hii isagu jambed aan leenahay hii isagu jambed intu wuxuu ma arkayse ku booday uu ku dhacay the river webiga aan markuu webiga ku boodayna got it uu soo qabsaday koofiyadiisi. Marka haddaan hal mar ku noqdo, the wind blew his hat into the river. He put out his hand and tried to catch it. To reach it no alikra. Way isu ka daba dhowyihin it. So, but, and then, but he could not. So, he jumped into the river and got it. Letter writing, sida warqada loo qoro. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. The sum and any ayaana la baraya. Sum and any compare super particles special difficulties sodonada ku soo aragtay. Noid oxono baa lagu yiri the use isticmaalka of sum or any isticmaalka sum iyo any iska jir in these sentences jumladahan. Is there any milk wax caana miyaa in the bottle ku jira dhalada? There isn't any milk wax caana ah kuma jiro in the bottle dhalada. But lakiise there is some xoogoho ayaa in this jack xoogoho ayaa macnihii caanaha ayaa jeegan ku jira. Jeeg waxaa la yidhaahdaa jeega caanaha lagu shubta Soomaalida. Dhawaaqa ayaa bedelanay mararka qaarna jeeg si kalaa loo dhigaa ayaa waxaa loo yaqaanaa midka lacagta bangiyada looga soo qaato. Jack ayaa jira oo isagana Greek ah qoraal kaluu leeyah. Iska ilaali. Is there any soap? Ma wax saabuuna ayaa in ku jirta the bathroom qolka maydhashada? There isn't any soap. Wax saabuuna kuma jirto in the bathroom. Wax saabuuna kuma jiro qolka maydhashada. But lakiise there is some xoogoho ayaa in the cupboard. Xoogoho saabuuna ayaa ku jira armaajada. Armaajo af talyaani oo af soomaali laga dhigay. Sorg, are there any nails wax musaamiira miya in ku jira daatiin gasacaasi ama daasadaasi? Nails waa musaamiirta wax lagu kawiyo. There aren't any waxba kuma jiraan in the tin gasaca ama daasada waxba kuma jiraan musaamiira. But lakiise there are some xoogo ayaa waxa ay ku jiraan in this box sanduuqa kan gudihiisa. The names magacyada. We cannot put very ma dhigi karayno a or the a ama the ma dhigi karno in front of names magacyada hortooda. Magacyada hortooda ma hor dhigi karna marka lagu leeyahay magacyada way kala baxaan. Laakiin sharaxaada macalinka laga rabaa. Haddaad tiraa magac walba lama hor dhigaayo e iyo de caqligal maahan. Maxaa yeelay iskuul magac weeye de iskuul iyo e iskuulba waa lahaa. Buug waa magac e buug ama de buugba waa lahaa waa caadi. Ma arkayse haddii aan soo qaadano country dal e country waa lahaa. City e city ama de city waa lahaa. Teacher the teacher iyo e teacher waa lahaa. Laakiin magacyada la doonayo in aan la hordhigin a ama de ama aan loogu talagelin in a iyo de la hordhigo waxa weeyaan magacyada qaaska ah naxwo loo yaqaano proper noun weeye. Taasi waa waajibka macalinku uu saaran yahay in ardayga uu u sharaxo. Laakiin haddii loo magac walba lama hordhigi karo dhibkeeda yeelanaysaa markaasi. Ardayga hadhowdi wuxuu isleeyahay buugisaan uu yiri maxay tahay marna de iyo a tijara la hordhigaa magaca waay marna waa loo diida annaga mayna waalayn sidii caano karuur oo kale miyaana loo rogrogaya la jiifiyaana bannaan miya saas ayay dadka qaar ku fakari karaan baranaya luuqadda. Laakiin magacyada aan la hordhigin waxa weeyaan proper noun waxa loo yaqaano. Proper noun kana waxaa loogu yeeraa callis wuxuu u yeeraa special names magacyada qaaska ah of people ee dadeed animal xayawaan thing or place dad ama xayawaan ama shay meel sida macnihii haddaad tiraadid oo kale Soomaaliya waa dal ee Soomaaliya ama Soomaaliya lama dhihi karo waa proper noun oo meel ah. Haddii aad tiraadid oo kale America ee America ama the America lama dhihi karo
ilaa iyo adjective laga dhigo. Lama dhihi karo Saudi ama the Saudi, lama dhihi karo, sidaasaa loola jeedaa. Ama Cali ama Caasho oo kale, ee Cali ama the Caasha lama dhihi karo, sida Aadan oo kale, anigaasi hadda idinla hadlaya, ee Aadan lama dhihi karo, ama an Aadan lama dhihi karo, ama the Aadan lama dhihi karo, ilaa iyo adjective uu noqdo, sifo uu noqdo, ama wax lagu kaabo. Sidoo kale lama dhihi karo Maryan, lama dhihi karo Maryan oo kale, ama the Maryan oo kale lama dhihi karo. Lama dhihi karo ma arkise Kayse oo kale, e Kayse lama dhihi karo, ama the Kayse lama dhihi karo. Hibo oo kale lama dhihi karo, e Hibo ama the Hibo lama dhihi karo. Lama dhihi karo Cave oo kale, the Cave ama a Cave oo kale lama dhihi karo, ama an Cave sidaa doontaba u dhigo. Lama dhihi karo Case oo kale, the Case ama a Case lama dhihi karo, magacyada qaaska aan wadna. Kulane oo kale, the Kulane ama a Kulane lama dhihi karo. Marka we cannot put ma dhigi karna ayaa lagu yiri, a or the, a ama the ma dhigi karno in front of names, magacyada hortooda. Waxaad ku soo aragtay baa lagu yiri key structure-ka furaha dismedka lambarkiisu yahay 230 230. Join John, ninka la yiraahdo Leafis wuxuu ku nool yahay in England, gudaha Ingiriisku ku nool yahay. Lama dhihi karo the England ama an England ama lama dhihi karo. John, ninka la yiraahdo Leafis wuxuu ku nool yahay in England, gudaha England ayuu ku nool yahay. He has isagu a house, guriguu ku leeyahay in London, gudaha London. Fiiri, England hadda waa dal magaciisa soo maahan. The iyo a iyo antoona lama siinin articleka, lama hor dhigin. Laakiin house waa la hor dhiga e. House-na magac waay isaga xataa, laakiin magac guud waay, magac guud guri yaal lahaa waa maya. Laakiin England waa mid qaasa, meel qaasa weeye. Sidaa awgeed waa ay kala duwan yihiin magac guud iyo magac gaara waay. Kuwa guud waa la hor dhigi karaa e iyo de, laakiin kuwa gaarka lama hor dhigi kara weeye, mudane ama marwo. Badilaakiisa we must put waa inaan dhignaa ayaa lagu yiri de the, waxaa nagu waajiba inaan dhigno de-daasi oo articleka ah, in front of the names, magacyada hortooda, of ocean, sida badaha. Fiiri, macnihii waxaa lagu ogol yahay in la hor dhigaa lagu baraya, waa la hor dhigi karaa ayaa lagu yiri. Badilaakiisa we must put waa inaan dhignaa the waa dhigi karnaa baa lagu yiri, in front of the names, magacyada of ocean, ee badaha macnihii ocean waxa weeye badaha waaweyn, ama seas ama badahaba, rivers wabiyada, mountain ranges cadadka buuraha, and certain countries iyo wadamada qaar, wadamo yar waa la dhigi karaa hortooda. Laakiin qaabka loo dhigaayo isagaa kuu sheegaya buugga, iska dhig keliya maahan, waa marka wareeg dheer loo soo marayo, amaba magacyo la isu keenkeenay oo kale marka ay tahay. For example, tusaale ahaan hadda haddii aan dhahno America waa proper noun, soo maahan mise maahan? Ha, waa proper noun, maxaa yeelay adduunkan wadamo badan baa jira oo wadan kasta magac uu leeyahay, laakiin America magacaasi waa wadan khaasa, wad magac uu leeyahay. De iyo aan iyo intaba lama hor dhigi karo. American ma ku dhihin aniga, American ma ku dhihin. American markay noqoto waxa weeye adjective weeye, sifo weeye, waa u dhalasho. American man oo kale, nin Maraykan oo kale, ama he is American markaa leedahay, isagu waa Maraykan, lama rabo. Macnihii sifo dhalasho lama rabo, laakiin magacaan ka wadnaa. America oo kale magacaasi the iyo di iyo an e lama hor dhigi karo, laakiin haddii aad u soo marto erayo la isku kakabay in magac looga dhigo oo kale, waayo Maraykanka marna waxaa la yiraahdaa United States of America ayaa la yiraahdaa. United States marka erayo la fasiray oo magac laga dhigaayo waay. United waa midow, States waa gobollo ama qaramo. United States gobollada midoobay of America way ee Maraykanka, ka oo kale the United States of America waa dhigi kartaa. Markaasi macnihii proper noun oo toos u yimaaday sida America ama sida Soomaaliya ama sida Sacuudi oo kale maahan, Rashiya oo kale, Rashiya ama the Rashiya lama dhigi karo, laakiin Rashiya
waxay samaysatay wax loo yaqaano midowga Soofiyeeti, waddamo badan bay isku xirxirtay. Markaas waa urur. Fiiri, waxaan leenahay marka the Soviet Union aan dhihi karnaa, ama a Soviet Union, sidaasina aan garanno haddaan kuu qisho. Marka waxaan leenahay, waxaanu leenahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, who was midkee buu ahaa the first person, qofkii ugu horreeyay to sail across, kaasoo macnihii gudba ama shareecda weeye the Pacific, badda Pacific. Awalaaba lagu sheegay waxaa lagu yiri oceans, badaha iyo webiyada macnihii, iyo macnihii da waa sii karnaa. I can anigu gad waan heli karaa, I cannot anigu gad ma heli karo, very rough. I anigu can get ha, I anigu can get very rough, macnihii rough waxa weeye aan wada toosnayn weeye ama dhib badan. I can get very rough, dhif macnihii ayaan ku galaa ama aan kaga gudba in the Mediterranean, badda Mediterranean-ka. Mediterranean African badan way qabtaa, tahriib don talyaaniga. Many great cities, magaalooyin waaweyn ayaa are built on the river, are built, magaalooyin waaweyn ayaa are built, waxaa laga dhisayaa, waxaa laga dhisaa on rivers, webiyada. Ama magaalooyin waaweyn ayay waxayba yihiin kuwo laga dhisay on the rivers, webiyada. Waxaa ka mid ah Paris, magaalada leeyahay Faransiiska, is on, waxay ka dul dhisan tahay baa lagu yiri the Seine ama the Seine, macnihii webiga loo yaqaano Seine dushiisa. London, Londonna is on, waxay ku dul taalaa the Thames, webiga la yiraahdo. And Rome, Romana is on, wuxuu ku dul yaalaa the Tiber, webiga Tiber. Marka Tiber ku dul yaalla. Marka da'da fiir, hadda webiyadan waa la siiyey. Awalan lagu sheegay webiyada iyo magacyada qaaska la sii karaa. I know, anigu waan aqaanaa a man, nin, who kaasoo has been on climbing, kaasoo fuulayay on climbing, kaasoo fuulay expedition, macnihii musaafiriin waa la yidhaahdaa eragaas isaga ah. Marka laakiin anigu waxaan rabaa inaan ogaado hadda ama aan idiin sheego in erayga kan ee ah the iyo e la hor dhigi karo webiyada qaas ee gaarka ah, macnihii webiyada sida webiyada macnihii waa la hor dhigi karaa baa lagu yiri qaar ka mid ah, badaha waa la hor dhigi karaa, buuraha waa la hor dhigi karaa. Sidaasi ayaan macnihii idiin sheegaya, laakiin wadamo kasta lama hor dhigi karo. Marka waxaan leenahay many great sorry, I know, anigu waan aqaanaa a man, ninka, nin baan aqaanaa, who kaasoo has been on climbing expeditions, kaasoo macnihii safar dheer gelayay oo ka gelayay in many parts, qaybo fara badan of the world, ee adduunka, group intuu raaco. He has isagu climbed, wuxuu fuulay baa lagu yiri in the Alps, Alps buuraha loo yaqaano, the Himalayas buurta Himalaya loo yaqaano, and the Rock Mountains iyo buurta Rock. Instead of saying, intaan dhihi lahayn, I went to America, anigu Maraykanka waan aaday last, goormeen aaday, last year, sanadkii la soo dhaafay Maraykankana aaday, intaan dhihi lahayn waxaan dhihi karnaa I went to the United States of America last year. Fiiri, hadda United States da la sii maaragtaa. I would you like, adigu ma jeclaan lahay to live in Russia, ee Russia lama dhihin, Russia inaad ku noolaato. Would you like, adigu ma jeclaan lahay to live in, inaad ku noolaato the Soviet Union. Fiiri, midooga Soviet. Exercise silayliyo. Underline host ka xariiq the words, erayada ee, the, some, or an, any, erayada ah ee, the, some, and any in the passage ee qormada ku jira hoosta ka xariiq. B, put dhig baa lagu yiri in the words erayada, put in dhig the words erayada ee, the, some, erayada ah ee, the, some, and any iyo aniba where necessary, halka laga maarmaanka u ah. Do not refer to the passage qormada ha ugu noqonin until you finish, ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga. The whale, eeda meesha hore de aan gelinaa, the whale is, waxa weeye meeshaan bannaan oo kale ee baan gelinaynaa, a small river, waa webiyar, that kaasoo cuts across, kaasoo jara the park, aan leenaa
barxadda niyar u dhow my home gurigeygi. I like anigu waan jeclahay sitting by inaan iska fadhiyo. The whale aan leen webiga on fine afternoons, galbaha wanaagsan. It was warm, middii ran bay ahayd last Sunday axaddii lasoo dhaafay, so sidaa darteed I went waan aaday and sat on waxaan fariistay. Xageen fariistay? The river bank. Webiga qarkiisa as usual sida caadada ay tahay. Some children aan leena meesha badan some aan gelinayna. Some children xoogaa caruur ayaa war playing waxay ciyaarayeen games. Some children were playing waxay ciyaarayeen games kudaasideeda. Game on waxay ku ciyaarayeen the bank qarka dushiisa. And there were waxaa joogay meesha some geli. Some people xoogaa dada rowing on kuwaasoo safnaa the river webiga qarkiisa. Suddenly durbadii one of mid kamid ah meesha banaan the geli. The children mid kamid ah caruurta ayaa kicked wuxuu laaday e geli meesha e ball kubad very hard si adag and it kubadana went towards waxay si toos u aaday meesha banaan waxa gelisa e passing boat doon banaan e macnihii doon gudbaysa. Some people da xoogaa dad ah meesha some ayaad gelinaysa on e joogay the bank qarka college ayaa u dhawaaqay to the man alada the man ninka in sarna the boat don't but like he said that he did not hear them. Ma usan maqlin the ball alada kubadu strike way ku dhacday him isaga so hard si adag that he nearly taasoo uba ku sigtay xitaa e fell into inuu ku dhaco the water biyaha. I turned to look at waxaan soo milicsaday inaan dib u eego the children alada caruurtii but like is there warrant any inside waxba isha ma aysan qaban karin. See answer ka jawaab baalaguri this question su'aalahan in two ways laba wadiiqo uga jawaab using adigoo isticmaalaya some and any adigoo isticmaalaya some iyo any macnihi ka jawaab. Kow did you adigu take ma qaadatay any photographs wax sawira ah ma qaadatay yes iyo no baa la doonaya adoo isticmaalaya some iyo any. Did you take ma qaadatay any photographs wax sawira ah? Yes ha I took anigu waan qaatay some photographs alada xoogaa sawira. No maya I did not take ma qaadanin any photographs wax sawira ah. Saas labada wadiiqo saas uga jawaabi kartaa. Labo did you adigu buy ma soo iibsatay any bread wax rooti ah ma soo iibsatay? Yes ha I bought one soo iibsaday some bread xoogaa rooti ah. No maya I anigu did not buy soo ma iibsanin any bread wax rooti ah. Saddex did you adigu see ma aragtay any people wax dad ah outside ee jooga banaanka the cinema shineemada ama sineemada? Waxaan leenahay yes ha I saw anigu waan arkay some people xoogaa dad ah outside kuwaasoo jooga dabadda the cinema shaleemada ama waxaan dhihi karnaa no maya I did not see anigu ma arkin any people wax dad ah in ee jooga ee outside dibadda jooga the cinema shaleemada. D but dhig baa lagu yiri in ee macni waxaad dhigtaa ee dhig or the ama the dhig weer halka necessary ee laga maarmaanka u ah meesha macnihii laga maarmaanka looga maarmo u ah dhig. Laakiin haddaan ku noqono inta aynan su'aalahaas u gudbin waxaan jeclaan lahaa anoonan akhrin inaan su'aalaha yes iyo no laga jawaabayo aan akhriyo anoonan sharaxin weeye af soomaali ku sharaxin. Answer this question is in two ways using some and any. Did you take any photographs? Yes I took some photographs. No I did not take any photographs. 2. Did you buy any bread? Yes, I bought some bread. No, I did not buy any bread. 3. Did you see any people outside in the cinema? Yes, I saw some people outside the cinema. No, I did not see
any people outside the cinema. Put dig bell wir marka. Put in waxaad dhigtaa a dig or ama the dig were necessary halkan laga marmaan ka waa. Go refrigerators qaboojiyuhu refrigerator waxa weey frinjeer ayay dadka qaar u yaqaanaan. Frinjeer hata waa af qalaad weey latin weey. Marka waxaan laga rabaa refrigerators are necessary in haye hot countries. Marka waa de meesha laga marmaanka the adan gelin afkora dib ma keenay. The refrigerators frinjeeradu are necessary laga marmaan bay ka yihiin ama ay u yihiin in waxay laga marmaan ka yihiin the hot countries wadamada kulul laga marmo frinjeer waa loo baahan. The refrigerators ergaas refrigerator loo akhriya. The refrigerators frinjeeradu are necessary laga marmaan bay u yihiin in hot countries wadamada kulul laga marmaan bay ka yihiin waa in la helaa. Which river wabiga ayaa is ah meeshaas waxaan gelinaynaa the longest. Which river is the longest wabiga baa ah kan ugu dheer. De kala geli haddana the Nile ma the Nile ba haddana de kala geli the Amazon ma Amazon ba or ama the Mississippi mise waa Mississippi wabigee baa ugu dheer kulli de baad ku taxaysa. Heyerdahl ninka la leeyahay ama qofka la yiraahdo crossed macnihi waxaa la yiraahdo wey webi ama bad waxay ahaataba crossed waa u jaray wey crossed waxa uu jaray qof aan filaya. Heyerdahl ninka la yiraahdo crossed qofka la yiraahdo crossed waxa uu jaray. The Pacific badda Pacific ayuu jaray wey de baad gelinaysa. On wuxuu ku jaray a raft si raaxa leh on a raft baa gelinaysa si fudud oo raaxa leh si fudud weeye. Afar waay sababtee ayaa is the Britain maxaa Britain sometimes waay sababtee baa is Britain sababtee ayaa Britain sometimes colored loogu yeeraa the United Kingdom. United Kingdom boqortooyada midowda maxaa mararka qaar Britain loogu yeeraa. Why is a Britain adin why is Britain de waxba galin why is Britain sababtee Britain sometimes mararka qaar colored loogu yeeraa the United Kingdom aleeda tan dambe de gali. Boqortooyada midowga boqortooyada maxaa loogu yeeraa. Shan we anagu sailed up waxaanu jaraacanay meeshaas de geli the Red Sea badda cas ayaanu sharaacnay amaan jarnay aan ku safarnay and then markaa kadibna went through waxaan toos u aadnay haye e iyo de de le the Suez Canal kanaalka Suez ayaan toos u aadnay. We anagu sailed up waxaanu macnihii ka safarnay the Red Sea badda macnihii Red Sea-ga ayaan marnay and then kadibna went through waxaan si toos ah aan u aadnay the Suez Canal kanaalka Suez ayaan si toos ah aan u aadnay. Marka halkaasi ayaanu ku joojinaynaa waxaad ogaataa marka laga reebo magacyada gaarka ah macnihii lagu siiyo hadda sida wabiyada qaar iyo wabiyada iyo badaha iyo oceaniska iyo buuraha marka de iyo ee aan la sii karaa lagu yiraahdo marka laga reebo magacyada gaarka ah inta kale lama siin karo ma arkayse de iyo aan taa ogsoonow. Marka casharkeena halkaas ayuu ku eg yahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haatan ma arkayse casharkii soddonaad ayaanu dhamaynay football or polo ciwaankiisu ahaa. Marka u diyaar garooba casharka kan ee kan xiga 13 waxaan ma arkayse isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay mar walba iyo meel walba aanu kala joogno ama aan joogno. Waxaana idin leeyahay haddii aad doonaysaan buugga kan oo CD ku jira macnihii si xora ayaad u heli kartaan si lacag la'aana haddii Ilaahay awoodda uu ka raali noqdo.
waxaana idin leeyahay ballantannadu waxaa weeye Jannatul Firdawsa, idam Alleh Firdawsa.